قدوميا حسبك محافظ كلميانا مشرحة مدحويني حسبكاسي موسى بيه عبدي يوفتي هقامين يا ياوك اعتماد دالكا سكينيا وفتي وحكوه لني قدومي كحيان كوباد حسبكاسي محمد كاين احمد يوزيرك وسارد بيا سومال لان حزين بوس وحانا سفر كني كور بحيا فينك حسبك محافظ كلميا حسا قافادي يسوغو تلمامي ان وفتي هقامين قدومي يا دالكا سكينيا كلوسو كلمي دونان حبنك لدواني دالكا سومال لان كتاقيرا ادين عدور شو انكا يسوغو عرمان أنت أسنينا وفتي سوغو ترى حسبك يا حكومة أو هجامين يا قدومية حسبكو أنا مرشح رمضان موسى بيها عبدي أي وهريان قدومي حين كواد محمد كاين أحمد يا وسيركا بيها قرأتك بيها حسين بوس أي سفر شقو هو أم بابا حيا مجادة نيروبي سفر كاو حيكورا كل مدونان سفارة دها رير قلبيتك ترالك رير قلبيتك دقان نيروبي كمي ديهين سفارة دا مريكنكا يا سفارة دا رير يوروبا وحيلا كل مدونان حفيز كاي يودة وحيلا كل مدونان حيا دها عالمي غا يوان تبا waxa ujeedadu ay tahay marka hore in xukumaran laga yeesho arrimaha abaarta iyo macluumaadkii ugu dambeeyay iyo eelaamka xukuumadda ay ka soo jeedisay oo ay tahay in hay'adahaana loo bandhigo talabaadna waxa weeyaan in hay'adihii iyo dowladihii Soomaaliland ka taageeri jiray doorashooyinka lagu dhiirigeliyo inay taageeradoodii ay halkii ka sii wadaan maadaama la mudeeyay doorashadii duruufaha dib u ruuxayna ay yihiin duruufo aan laga gudbi karin oo duruufaha abaarta ay tahay waxa waftigu doonayaa in la iskaga aragti ahaado sababaha keenay doorashada dib u dhigeeda sidii waqtiga cusub loogu shaqayn lahaa cid walibana wixii ay ku ballan qaaday ama laga fili jiray ama laga filayo ay macaqrud ay la diyaar garowdo ayay haddii la yiraahdo ay u socdaan waa markii labaad ee gudoomiyuhu ugu baxo safar ugu baxo Nairobi lana kulmo hay'adaha iyo dowladaha shisheeye reer galbeed uu la kulmo waxa uu helin doonaa iyana dowladda Kenya oo uu kala kulmi doono xubno ka mid ah intaa marka laga gudbo waxaan jecel lahay safarkaas in lagu guuleysto wax wanaagsan in ay kasoo baxaan soo noqodkoodana haddii ay yiraahdo aan ka warrami doono waxaan rabaa inaan bulshada u sheego inay berrito baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya ay mowshin keeni karaan keeni doonaan baarlamaanka ay kaga soo horjeesanayaan heshiiskii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliland ay wada galeen ee ku saabsanaa saldhigga berbera waxaan marka hore leenahay Soomaaliya waa inay fahamtaa Soomaaliland inay waddan gooniye tahay arrimaheedana ay iyadu maamulanayso harana aanay cid ugu daba fadhiisan haddeerna aanay cid daba fadhiisanaynin wax ka xanibaya ka joojinaya toona aanay jirin waxa barito iyana banaanbax ama shir lagaga soo horjeedo saldhigga hudheelka weyn ee Mansoor ka ballansaday xisbiga wadani waa taariikh isku mid ah oo isu eeg in xamarna laga abaabulo mooshin ka dhan ah heshiiska isla mooshinkaas oo kalena uu ka socdo barito ka dhici doono hudheelka Mansoor uu ka dhici doono oo ay ka dambeeyaan xisbiga wadani maanaan garan waxa isku beegay iyo sida ay u kulmeen labada arrimood sida u kulmeen maanaan garan waxaanu leenahay ummadda reer Soomaaliland wixii danteedu ku jirto ayuunbay xukuumaddu ka shaqeynaysaa aadina ugama lix jeclo badna waxaanay ku fiican tahay wixii madmada weeye yimaada
in gudaheena lagaga wada hadlo taasaanu anagu dhiirigelinaynaa cid walbana kula talinaynaa taasaana lagu soconayo haddii la yiraahdo heshiiskaasuna waa heshiis meel maray ka hadalkiisa iyo ka daba hadalkiisa cidda doonaysaba ha ahaatee wax ka bedelmaya ma jiraan aad baan idin salaamayaa baxda saxaafadda aan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ismaan axmed ismaan star tv hargeysa